madaxweynaha muuse biha abdi madaxweynaha soomaaliland uu dhawaan warbaahinta kula hadlayay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee soomaaliland uu kormeer ku tagay ayaa halkaas ay warbaahintu su'aalo dhowr ku weydiiyeen ayaa waxaa halkaas uu madaxweynaha muuse biha abdi su'aal u dhignay lagu weydiiyay waxay soomaaliland dawladaha caalamka u weydiisan weydiin mucaawinooyin sida dawladaha dhigeeda la jaarka weydiisteen mucaawinooyin ka dhana inay ka soo caawiyaan waxyaabaha laga hortagayo caabuqa covid 19 amaba fayraska coronavirus madaxweyne muuse biha cabdi iyo su-aashaas ay weydiisay warbaahintu waxa uu kaga jawaabay turkiga iyo cid walba markuu dagaal dhacay imika booloti kuma jiro cid alle iyo cidii naga caawinaysaba obnor baynuna turkigana waynu weydiin turkigu waxa inoo keenay wax aan runtii waxaan faraha lagu meeda meydha iyo marka waxay odhan xamar muxuu u geeyay diyaaradda muxuu inaga noo keenay waa siyaasadiisgo-aanka siyaasadiisa waan isdiidan soomaaliland tijaarteeda wixii qalabka wax ka keenayna waa la sheegay waxa hayaa dhexda kusoo jirana waa la sheegayaa marka qalabka isaga data laga hayaa wasaaradda hayso haddaba waa idin sheeg kara wasiirku waa la qaybin karaa dhaqaalaha horta caalamka cid walba arrintan inaga caawiso waynu u furan non political wey cid aan naan caalamka odhan nagas arrintaa naga caawiyana ma jirto nin walba walku waxay noogu shubmayn wax ugu shubi doonaa waa la qiyaasaya berito waxaa soo maraysa halka diyaaradda lagaa qadar eera oo socoto xamar oo reer koroskeena la soo hay-adaha la xidhiidhay ah oo yidhi reer koroskaan adii soo maraynaynaa ama hay-adda sanfalka ayaan mucaawinada qeyb idin siinaynaa oo argisaan ku hakanaynaa maanta inay tabadaabay ahayd waxay ay keentay waa la arki doonaa kuwii horena waxa ay keeneen waa la wada hayaa imaaraadka iyaguna diyaarad berigii keenay haddana waxay soo wadaan qalabkaasha ee baarista oo iminka duwan yaalla oo ka dhinaa markii hore waxaa turkigu wax yar buu keenay aduu wasiirkaa tabaashideedna waxaa ugu waaweyn wixii la keenay ganacsadeennana ninkaa ismaaciil baa wax keenay oo maaro shalay buu keenay intii ugu horreysay waxoogeyna jidkay kusoo jirtaa maraha baabuur baa ku jira halkan jabuuti xooggeediina wuxuu yaallaa france in lagaga soo qaado france air france oo jabuuti marlooti waa dawiki ganacsadii kale hawshii waa ku jira waana lagu maqan yahay guddi bay samaysteen way isku maqan yihiin kooda ugu yaray kooda ugu weyn waynu isu weynaa wixii ka yimaada laakiin ilaa hadda ganacsada wixii qalabina waxaa naga soo gaaray wax dhaqaala oo ganacsada imika ay iyagu soo qoondeeyeenna ma jiro laakiin waanu isla qaadanay guddi jambarku hogaaminayo oo 11 nin ah ayay u qaybiyeen waxaanu filaynaa weegaanka soo socda inaad la wadaagi doontaan wixii ka yimaada marka xaggaa waxaanu ka nahay transberto ma qarine itaal buuraba waynaanahay dowlad iyo xitaa shicibkeenu ba marka xaaliyad imika waxaanu aanu tijaar tijaar leenahay marka adduunka loo eego iyaga laftooda iska waxogeh marka caalamka suu yahay dee miisaanka laysku leeyahay maanta dhaqaale loo eegeen meel joogno waxaas odhan ka weyn inaanu isla fahmano iyo garashadeen waxaas odhan ka weyn isla garashadeen qalabkan lagu keenayo dhamme ee lagu xidhaayo ee waxbaa ka soo qaaday waxa wey inaad marka hore isbadaadsaa ka weyn ood gurigaaga ciddaad badaadso ayaa ka xoog weyn iminka marka la baaro dad badan baa soo bixi doona bostifa waxay u baahan yahin space lagu xireeyo oo dadka lagaga oodo oo koodii uu khatar geliya lagu daweeyo kii dee muddo uu kaga bixi lahaana uu iska joog adigoo qaba oona adiga ku riday ayaad faafinaysaa haddana wax lagaabaad ka baxi duroo qura kuu noqdo dhibta waa halkaa in laga fahmo marka dhaqaalo intaasaanu ka hayna saxaafada waanay ku bilaabaday dee waa maalintoodii waa dhow waan hambaliyey waanu duceeyo waxaan dee mabdaygu waa kaa war ilaah dowladahan gacanta kula dhiman kara dowladda gacan qabo aan dhibinna allah inoo kaalaano waan ka duceeyey waan ammaano waxaan kuhi waa been ma sheegayaa waa nimo wanaagsano warkay gudi